Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan ariyada kalamaan adalada ma lagu culoba adalada ma lagu uryaama ilmi weeyo wacano waaba lagu xisooba wal abdullah sida ma in heesta suqaal waxay ahayd kaliigi cunay waa lagu cadaaba kaliigi cunay waa lagu ciqaaba aloshi wax boobta dib bay ciib xumaata warwaaqla waxa la yiri adalad yen inta wax soo ma hal laba heshiisay fer iyo tatooya dhayala masallad hooge ninki wada casuume habil miis isugu keenay xirfad iyo wax garanaya karta saayidee waa xariifi ma dooratan kala maroonoyin hortay ama waxa la yiri dad cadaalad waaya sharciga caaya waligood war ahmad leero rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaacye miyaan hore loo dhihin war cadaaladaad sheegaysiin lama haye xildhibaan axmed macalin fiqi wuxuu yiri ahlusuna garan leeyihin cadaalad halan suubiga ka nagay anigu waxa afla tartami maayo miyuu yiri warwarkaa ku soo boodinine wuxuu yiri dadkii shabeellada hoose ayaa misom ku laysay ehelkoodu cadaalad ay ku qanacsan yihiin heleen waxaan askartay dadkaasi laysay israakiishii wadatay lagu kala xukumay dil toogashaha iyo xabsi dheer eheladiina waxaa loo ballan qaaday magdhow laakiin waxaa yaab lahow yidhi haddii amisom la maxkamadeeyey sidee loo maxkamadeyn waayo kuwii ikraan daliil kiiskeeda ku eedaysnaa oo ka tirsan hay-adaha amniga soomaaliya marka cabdikuusow fiqima wuxuuna leeyahay dowladeenna dimuqraatiga waxaa ka cadaalad roon dictatorka weyn ee museveni warwarkan aan ku soo badina fiqi wuxuu kaloo yidhi cadaaladda amisom ogolaatay hay-addeeni nisa in la karsiin waayo sidee ummadda loogu fasiri karaa war cadaalad yuweri museveni ogolaaday ayaa madaxweyne farmaajo diidan yahay miyaa warka soomaalida iyo waxaad wadaani may adii tanasul maxaa ku diiday waxaan idin yiri waxaan isiri danteedii waxay jirtaa dadaalkii iyo wasirka ilaan isku duubnide ninkii igu diidanow alaa dilaya ka daa bal hadaba soomaaliyey bal hadaba soomaaliyey miyeydan baraarugayn warwarmaa haysaan amisom maanta war ay soo saartay waxay sheegeen si degdeg ah in xukunka loogu fulinayo ciidamadii la xukumay dalkoodiina ku fulinaya xukunka wasiirka cadaaladda soomaaliyana wuxuu sheegay in ehelada dadkii la laayay qareennadoodii wakiilla dawladda ka socdaba goobjoog ka ahaan doonaan fulinta xukunka warna miyo uu soomaalida cadaalad iyo waddansheeg waayti inoo uganda ka helaasi magmaleeya dadkii la toogayay xukun waa laga fuli doonaa la leeya haani dembiga geysada amasaano kale waa eog aryamadeeyow haan uganda si haan soomaaliyeed xabad suma kaa dhaantee naga shibde war afrika cadaalad ma kala roone kuwa museveni hore afganbe uga shakiyey oo uu xabsiga ku sii hayay ama xukunka ku fuliyaa kuwaana sii daaya waan walla weynay waanu dhin kala gara weyne amison waa qoladii war kalamaanay war ma haysiine cadaaladii oo dhigaal ah xuseen sabri iyo soo qorayaan idin hayaa cabdikuuso cadaaladdaba waa haysanaa inay shaamba imisaa la siinaya war cadaalad bee ah hadii la helay baanto kalena madaxa na furan war hadda ka hor maxkamadaha muqdisho ku yaalla mid kamida ayaa nin cadaalad xumo tirsanaya aad u cawday markaasaa waxaa la hadlay nin garsoorayaasha uu ka cabanaya kamida wuxuuna yidhi saaxiib cadaaladda aad u cabanaysaa jeebka ay ku jirtaa ee meel kale ha ka raadin war luwaysnima inin la haytag maxkamado yidhi dibabata taalleha aryaamadeeyo baqaylnimada iska dhaafa jeebka gacanta geliyaa lagu yidhi minaad cadaalad rabto war idinkaaba waalidiinu cadaalad u baahan tahaye cadaaladda iga dhegaysta macalin jaamacad ka dhigayay maadada sharciga ayaa fasal cusub markii uu soo galay maalintii u horreysay wuxuu arday fadhiyey safka hore u weydiiyey magaciisa markii uu u sheegayna wuxuu ardaygii uu ku amray inuu fasalka ka baxo macalinkii cashirkii ayuu bilaabay wuxuu ardayda weydiiyey maxaa sharciga loo dejiyey arday ayaa wuxuu ku jawaabay waxaa loo dejiyey in dadka lagu kala celiyo arday kalena wuxuu ku jawaabay si uusan kan xoogga leh u dulmin kan tabarta yar macalinkii ayaa madaxa jiljilay wuxuuna yidhi weli idinkama haya jawaabtii aan rabay
intay ayaa gacanta taagtay wuxuu ku jawaabay sharciiga waxaa loo dejiyay in dadku sinnaado oo cadaalad dadka lagu kala maamulo markaas ayuu yiri ha sharciiga waxaa loo dejiyay si aan la isu dulmin oo cadaaladu u shaqeyso macallinkii ayaa markala ardayda waxa uu weydiyay oo maxaa laga faa'iideeyaa cadaalad arday ayaa wuxuu ku jawaabay in dadka la simo si uu qof kasta xuquuqdiisa u helo oo aan cidna loo dulmin macallinkii ayaa ardayda weydiiyey oo anigu ma dulmiyey saaxiibkiin markii aan fasalka ka ceyriyey hal mar ayay wada dhaheen ha macallinka ayaa si kulul wuxuu u yidhi oo haddii aan dulmiyey maxaad u aamusteen oo uga hadli weyseen markii aan ardaygaasi hortiina ku dulminayey oo muxuu sharcigu tarayaa haddii aan la helin geesinimo lagu dhaqangeliyo haddii aadan ka guban oo aad ka aamusto qof hortaada lagu dulminayo waxaa dhintay damiirkaada ee dadnimadiina ilaashada markaas ayuu bannaanka uga yeeray ardaygii uu ceyriyey wuxuuna ku raaligeliyey ardayda kale hortooda wuxuuna yidhi halkaas ayuu maanta cashirku noogu eg yahay ee fadlan maantaba ka bilaaba inaad cashirkan ku dhaqangelisaan naftiinna guryihiinna iyo bulshadiinna waa halka macallinkaasi marka soomaalida waxaan odhan lahaa dulmiaad arkaysa haddaad ka aamusto ogow cadaalad darrada inaad qayb ka tahay warraadio kulmiyoba weli ka dhegaysan jiray dulmi loo garbeeyo daahadoo gacmo laaban waana daashataye doodii aan wax dhisaynin dan ihele ka malihine day makrofoonka madeeyo aniguna waxaan kaynan ka dhegaysan jira haddaadan halka qayb ka naqan waxaad qayb ka tahay dhibaatada muga qofkan cadaaladda qayb ka naqanna cadaalad darradow qayb ka yahay war cadaaladdii baa waxay leedahay waan daali idaayo ita maqdine ita wada arriyadaha ummaddaanu cadaalad sooma arkine tamigay cabdulle wuxuu yidhi umuulay ayaadoo oogay orkeeda ku adeegata umuulay ayaadoo oogay orkeeda ku adeegata cabdulla wallahu naxariista xuseen oo faraxna wuxuu yiri deedaadka soo mara umulba ilowde allow sahal amuura adaano aqoone waxaan idin idhi cadaaladdu waa tilmaan tusaalaha lagu yaqaan wixii taam noqonayo ogow qoonkii ka taga inuu tiirkoodu jabo kitaabka halay ku taal arya abwaan fareeyow dulmiga iyo cadligu ebidba way dirirsanaayeen derisna maahan iskaalmaystayoo wax isu doontaahe dooda badan naga jooji war cadaalad wax kama taqaanaane madaxweyne farmaajo si cadaalada uu dhammaan xubnihii aqalka sare ka soo baxay ugu hambaliyey xarga xaashim ku jira waarka boosow kadda hadal khaadimnaha dabibtaas way xunto jirkuba waa diidaye warwar ma haysiine doorashada sagaal kursi oo ka mid ah xubnaha somalilan ee golaha shacabka ayaa toddobaadkan la dooranayaa waxayna bilaabanaya 16-ka bishan war doorashada somalilan inay dhaqaaqayso waxaan ku ogaaday maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho oo weliba farda lagu soo qaaday oo ubaxa la keenay oo odahoodii watay dee boqor buur madow waaqlow buura kaba muqdisho ilaa ka dhow ayaa sheentay hatana warboqorka gartay maxamuud xaashim la socday kolley labadaasi ma kala dheera warwarka ha naga dhexgelin ee boqorka markii la soo dhaweeyey wuu heesay oo muxuu yidhi berya kala maqnayno waan idiin basaasay bulshayahay ma nabad baa bulshayahay ma nabad baa burninkaa urku yaryaaba xamar waa iska imaane barinaye ma bari idiin ma ku salaamay dadka baanaadiray ma nabad baa baanaadiray ma nabad baa yeeray war miyaadnaan xishoonayn xaggeed ku aragteen boqor heesaya waa loo heesaaye haryaalaha haddii lay dooran lahaa dalkan dib u dhisi lahaa daqiiq iyo geedahana doolsha ka samayn lahaa markii nalku iga damana ma diideen doorashada beentuna waa igu dembiye anoo ku durgaynay jaw jaw nabadgeliyo ee jaw nabadgeliyo yaan la jeede warwar ma haysaana dowladda maraykanka ayaa soo dhaweysay doorashada aqalka sare soo gabagabowday waxayna tiri golaha shacabka waa in la dedejiyaa welida safaaraddu sir bay kashifto waxay sheegtay dhaqaalihii loogu talagalay doorashada inay mar hore dhiibeen marka maxaa lala sugayaa haddii dhaqaalihii lahaya doorashada maa la qabto war-guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cirra wuxuu yidhi lacagtii doorashada lagu qaban lahaa waan haynaa gobolladana waxaan u kala dirnay qalabkii doorashada iyo sanaadiiqdii dhowaanna waa bilaabanaysaa doorashadu war anigu sheekada doorashada aan kuwaali hayeen inay taan ogaadaye aan idin waali hadda hayadhaha madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan waxa uu yidhi gobolka gad
sida dadka abaarta ku saameysay gurmadkan u dirna waa laga soo naqay marka waxaan la yaabanahay garbahaar reeyo dad samafal u socda loo diiday dad doorasho u socdaahu siday u tagayaan haryaadhaha aniga naftirkaygu aan idin waalayahay hirdhaha beledweynoon weli la qancin jabhadii ceelgaal fadhiday aa doorasho lagu qabaha siday u suuragelaysaa war aniguna aan waalayahay hirdhaha xildhibaanada soomaaliland ee muqdisho lagu dooranayo ee gobolada ay ka yimaadeen aan tagi karin sidee bay soomaaliland u matalaan waranahan idin waalayahay dhaha degmada baraawo oo golaha deegaanka lagu diriray oo aan weli la xalin sida loogu qabanayo doorashadii baarlamaanka waran idin waalayahay dhaha dhuusa mareeba bohol loo fadhiyo oo la leeyahay nimankii qoryo cusub baa la soo siiyey ayaan la yaabanahay sida doorasho loogu qaban doono warnimayaha wixii jira waa jiraan dalkuna waa wada jabhado hoggaankuna joogid iyo doorasho jaanduugitaan ayaa u jibaysan waxaan idin leeyahay waxaan idin leeyahay dad yahow taariikh madow asaageen hore ka tegey ma sii taagnaan karno ta koor ma ahaan karee intaad isu tala sushaan heshiis ku tallaabsataan allana tala saarataan kuwii tabcadaan ilkaya tashada soomaaliya bal haddaba soomaaliyey bal haddaba soomaaliyey miyaydan baraarugayn bal haddaba